munaasibad lagu weynaynayay dhalashada nebigeenni suubana ayaa lagu qabtay magaalada oog ee gobolka saraar. Munaasibadda ayaa intii ay socotay culimmadii kasoo qayb gashay ka sheekeeyeen dhalashada nebigeenni moxamed nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyagoo bulshada reer oog ugu baaqay inay u istaagaan weynaynta bisha mawliid oo ah bisha uu dhashay nebigeenna naxariisi korkiisa ahaatee. Culimmada xerta ee magaalada oog ayaa aada ugu dheeraaday munaasibadda dhalashada nebigeenni suubana nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. maanta oo ay taariikhda islaamiga ah ku beegnad rabiiculawal, waxaa guud ahaanba caalamka laga oogay dhalashada rasuulkeenni suubanaa nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. guud ahaanba somalilan laga weynaynayay xuska diiniga ah ee lagu soo dhowaynayo dhalashada nebigeenna oo ay tahay bisha rabiiculawal 2-10, waxaynu ku qabanaynaa balligan degmada oog ee gobolka saraar ka tirsan degmadeeda, waxaynu ku qabanaynaa maalintii dhalashadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. maalintaasoo ah maalintii muslimiintu faraxday ee faraxa ay xaqa u leeyihiin uu dhashay, gaaladuna ay dullowday ilaa iyo dulligaa haddeer saalane wuxuu bilaabmay maalintii rasuulku dhashay sallallahu calayhi wasallam. halkan waxaynu ku soo qaadaynaa saliga rasuulka nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, man salla calaya warafaca sawti wajabat lahu shafaacatii, qofkasta igu salliya salliga uu igu salliyanayana saruu qaadaa shafeecadeeda ayaa maalinta qiyaama waajibtay baa nabigu yihi sallallahu calayhi wasallam. waxaynu kaloo sallallahu calayhi wasallam rasuulkeenna uuna ku yidhi nabigeenu xadiisina ku yidhi, man salla calaya, qofkii igu salliya baa nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waxaa laygu soo celiyaa ruuxdaydii ayaa laygu soo celiyaa haddaa aruddu calayhi assalaam, ilaa ruuxaa igu salliyay aan salaanta ka celiyo baa nebigu yidhi, aniga ayaa ruuxda laygu soo celiyaa sallallahu calayhi wasallam. waxay inoo tahay maalin qaaliya, waxay muslimiinta u tahay maalin qaaliya, waxay wax alla wixii islaama u tahay maalin qaaliya, sababtoo ay tahay haadigii xaqayna tusay baadilkanayna ka suuliyey, ilaahayna inoo ku bushaareeyey inaynu sababtiisa iyo camalku inoo keenay jannada aynu ku gallo waa maalintii u dhashay, oo aynu ilaahayna qayb inoo siiyey inaynu noqono ummaddiisii oo uu rasuulku yahay sallallahu calayhi wasallam, ummaddaydu dhammaanteed jannada ayay gelaysaa mid diida mooyaane. rasuulka waa la weydiiyey wax layku diiday, waa kee man casaanii faqad abaljanna kay caasiyey anigay diida jannada ayuu diiday, wax alla waxa kale ilaahay abuuray ee ummaddiisa ka mid a mid isaga caasiya mooyaane inta kale waxay gelashaa jannada, waxaana jannada ilaahay subxaanahu watacaala inoo ku ballanqaaday inaan rasuulku raalli noqonayn qof ummaddiisa ka midihi intuu naarta ku jiro. waxaynu ilaahay ka codsanaynaa in ilaahay fadliga rasuulka jannadeena ku geliyo sallallahu calayhi wasallam. horta marka hore mawlid waa dhalasho, waa markii nebiga la dhalay yaa mawlid la yidhi. wuxuu yidhi waa yoomkii lay dhalay, waa yoomkii laygu soo dejiyey qur-aanka, shukran lilaahi, ilaahay aniga ugu shukriyaya yoomkaa ayaan u soomaa buu yidhi. bal haddee waxa weeye dhalashada waxay yidhahdaan maalin caabudku ilaahay wuu ka fogaaday bay yidhahdaan, dee ilaahay baa yidhi yowmul xisaab qur-aanka ku sheegay, yowmul xisaab yowmul badr baa lagu sheegay, diinta boqolaal yoom baa lagu sheegay, yoomku wixiis iska wataa, yoomkii gaalada iyo asxaabta aad isu laayeen dee taariikhaha lahaa, yowmul xisaab waa garanaysa, yowmul badr, yowmul xuneyn, yowmul khaybara soo garanbaysaan, yoomkaasoo khayrka lahaa waa lasoo wada qaaday. nebigu wuxuu yidhi yoomka waxaan u soomaa waa maalintii lay dhalay, haddaw fiirso waa maalintii lay dhalay baan ilaahay nebigu cibaado ku weynayay. eeg soom waa cibaado, cidaan ilaahay loo soo cidaa ilaahay ahayn loo soo miya jirtaa. waxa weeye nebigu wuxuu ina tusay yoomkan inuu yoom yahay yoom ballaadhan, nahayo wax garanayno wax inoo kala gaagsan yihiin in damaashaad ku jiro oo in nebiga loo damaashaadi karo. muxuu markaa nebi maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, naxnu awlaa bimuusa minkum, inaad anna noo damaashaadaan aad adday hadda inaad noo damaashaadaan annaga maanta u xaq leh. waa maxay waxaanu nahay dadkii maanta diinta loo soo diray oo diinta gacanta ku hayo islaamka maanta maamulkiisii iyo mabdiisiiba annaga ahayna, xaqna annagaa ku taaganoo maanta ilaahay noo doortay taasaa. marka naxnu axaqu bimuusa, muuse soo dabaaldegi maysaan maanta annagaa kaga xaqlay inaad noo dabaaldegtaan oo na soo dhaweysaan oo waxnala qabataan. taasina waxa weeye damaashaadka maanta aynu ku jiraan isugu nimi bay taasina ka turjumaysaa. waxaa yimi taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi subxaanahu watacaala ay qur-aan wuxuu ku yidhi, wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu biha fuaadaka baa ilaahay yidhi. nebi maxamedow waxaanu kaaga sheekaynaynaa oo qisaskaa siinaynaa
oo ka siinayna macnaha warar wa kullan dhamaan nuqus aleeka waxaanu kaaga qasoonaynaa oo ka siinayna warar min aan baa rusul rusul shi hore tagtay ee waqtigaa soo qaadatay diimaha aanu soo dhiibay wararkoodii waan ku siinaynaa bay lahayd ma baan ku siinaynaa bihin lilu sabita biha faadika si qalbigaaga ay arkaas ugu jiro aad u ogaato baan warar ka siinaynaa waxay ka turjumaysaa nabi maxamed taariikhisa in laga sheekeeyo ay taasina ka turjumaysaa oo nabiga dadka la baro oo wuxuu siduu nabigu u dagaalami jiray siduu nabigu u duuli jiray siduu u dhaqmi jiray siduu islaamka u kala u hagaajin jiray siduu diinta u fidin jiray siduu u naxariisan jiray taasina waxay ka turjumaysaa nabiga taariikhdiisa inaynu iloonay yaasiin baal dahab telefishinka sahan tv magaalada oog